wagaagda waday arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ee marbaan idin soo gudbinayna halka ay marayaan hadda intii ugu faraha badnayd sanaaduqda codbixinta laga dhiibtay ee degmada markaasii Hargeysa intii ugu faraha badnayd waa ay soo xarodeen oo ay ka yimaadeen meelo kala fafalkan idin muuqataa waa goob soo loogu talagalay in lagu ururiyo sanaaduqdaas oo dhamaantood wada xiran oo goobahi laga soo codeeyay laga soo gudbiyay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa arintaas si aad ah uga shaqeynaya iyadoo marka codka la dhiibtay ayagu ayeen cid ugu faraha badan leh markaasii hawshan hawsheeda ku jirta hadda waxa lagu guda jiraa soo xareyntii sanaaduqda oo guud ahaan gobollada Soomaaliland degmada doorashada loogu talagalay in sanaaduqdaas lagu soo xareeyay ku jiraan goobtana waxa ka mid ah goobaha magaalada Hargeysa marka la yiraahdo ay ugu ballaaran tahay degmada loogu talagalay in sanaaduqda lagu soo xareeyo wararkii ugu dambeeyey ayaa nasiibna gudoomiye ku xigeenka komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo kula kulanay goobta shaqo aad uga mahadcelinay waqtiga saqaaligan weydiin doonaa bal hadda oo ay ku dhowdahay ee gelinkii dambe ee dabcan markaasi kala barkii maalintii dambe ee maalintii labaad ee doorashadu hawshuna weli socoto gaadiidkuna ay ilaa iminka soo xaroonayaan kulanti wanaagsan gudoomiye ugu horeyn wanaagsan cabdirasaaq aad baad umahadsan tahay warbixinaga soo gudoomiye bal sanaaduqda intii faraha badnayd way soo xarodeen oo wada xidhan yihiin gobolka Marwada Jeex marka aynu ka nimaando gudaha gobolka kaynta aan noogu darin bal gobolka Marwada Jeex sanaaduqdii sanaad dhex joogay bismillaahi raxmaani cabdirasaaq halkan waxaan joognaa xarunta ay ku soo xaroonayeen sanaaduqda ka soo xaroonaysay goobaha degmada Hargeysa gobolka Marwada Jeex waa 4 degmo degmada Hargeysa iyo degmada Gabiilay Salaxleey iyo Gubadle marka maadaama gobol deegaan ee baarlamaan tahay sanaadiiqdu waxay ku xaroonayaan heer degmo sanaadiiqda degmada Salaxleey waxay ku xaroonayaan magaalada Salaxleey kuwa balig gobol soo kale degmada Gabiilayna magaalada Gabiilay waxay ku soo xaroonayaan halka waxa ku soo xaroday degmada Hargeysa sanaadiiqdoodii oo dhanayd 699 goobood oo degmada Hargeysa wadarkaysan warehouse-ka intan leeg waxa buuxiyay waxa weeyaan sanaadiiqdii ka soo xarootay goobaha alxamdulillaah imika way soo wada xaroodeen imika waxaan joognaa duhurkii maalintii labaad ee doorashada maanta waa salaasa duhurkii baan joognaa iminka waxaan qorsheynaynaa inaan nidaaminno sanaadiiqdan oo aan u dhigno qaabka ugu wanaagsan ee anaguna aan ugu talagalnay ee hadhow hawsha ku xigta loo bilaabi doono haddii ay baynmo maalmahan soo socdo oo dhan berri ilaa saadame waxaan ku guda jiri doonaa diyaarinta natiijada doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka haddii ilaahay idhaahdo marka alxamdulillah si wanaagsan bay waxba inoogu socdaan si fiican bay inoogu socdaan wax dhibaato oo ilaa iminka la sheegay ma jiraan ama shilal ha noqdaan ama dhibaato kale la soo sheegay ma jiraan shacabkuna runtii si wanaagsan bay noola shaqeeyeen amniga ciidamada amniga iyo ardaydii ka howlgashay howlgalkan runtii aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa iminka mar dhaweyd ardaydii shalay maxaan ku dhahdaayay salaadiisu wax shaqada bilowday iminka ay soo dhameeyeen runtii waajibaad qaran bay guteen waana loogu mahadnaqayaa qarankuna abaal badan buu ugu hayaa waxaana rajaynaa hawsha inta hadhayna si wanaagsan inoogu dhammaato isla markaana muddo kooban aan ku soo saarno natiijada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka mas-uuliyiinta inoo fadhiisan doona haddii ilaahay idhaahdo waxaan rajaynaynaa in maxaan ku dhahdaa shacabkuna inta ay naga dhur sugaan isla markaana ay ka digtoonaadaan wax alla wixii mal awaal ah ee abuuri kara ama bixin kara fariimo khaldan ama xog khaldan bixin kara aad baad umahadsan tahay cabdirasaaq aad baan kaga mahadnaa gudoomiye marka sanaaduqdu way xidhan yihiin goor dhowr media citona looma ogola markaad kala habaysaan oo anagu dibadana bixi doonaa goormaas leedahay way bilaabmi doontaa tirinta codadka cabdirasaaq saan kuu sheegay walaal waxa iminkaan habeyn doonaa sanaadiiqdan markaan habeyno kadib toos bay bilaabmi doontaa haddii ilaahay idhaahdo tirintu waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabanto shaqaalihii iyo maxaan ku dhahdaa iyo agab qalabkii lagu tirinta lagu sameynayay way diyaar bay yihiin wakiiladii axsaabta iyaguna ka qayb qaadan lahaa ama goob joog u noqon lahaa howlgalkaasi iyaguna diyaar bay yihiin waxaba yaraatay inaga qabiyi ma jiraan insha allah waxaan rajaynaynaa in hawshaas inay noo bilaabanto natiijaduna si wanaagsan inoogu soo baxda haddii lahayd wagaag daawadayaal wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliland oo hadda laga dhuur sugayo dabcan telefishinka qaranka Soomaaliland ayaan midnimadii saacadii ugu soo gudbin doonaa halkan ayaanad kala socon doontaan wararka dabcan markaasi aan idiga soo gudbin doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliland oo hadda sanaaduqda soo xareyntoodii lagu jiro tirintooda iyo ku dhawaaqida natiijadaba ay noqon doonto cidda loo daba fadhiisanaya komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka rasmiga ee markaasi ay mar walba soo saaraan komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland waa kamaradii maxamed soomaali cabdicaziz mursal iyo xamse caydiid oo idile telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta komishanka doorashooyinka degmooyinka ay ku soo xaroonayaan asaas maan inta barnaamijkan oo kale isugu imaan doona assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh